Miisaaniyadda dowladda ee 2019 ayaa la tilmaamay in ay ku kordheen lacag ka badan 42 milyan oo dollar. Kulan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaana lagu ansixiyay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen oo ay ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee 2019. Miisaaniyadda dowladda ee 2019 ayaa waxay ahayd 344.2 milyan oo dollar, halka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen 309.1 milyan oo dollar. Waxaana uu tilmaamay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in lacag gaaraysa 45.9 milyan oo dollar ay ku korortay miisaaniyadda dowladda, taa oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan ka warranay waxay ku celiska sababay iyo inay qaanuuni tahay in lagu soo celiyo, ayagana markii la falanqeeyay laisla eegay waa la ansixiyey. Taa waxaa noogu xiga markaa xisaab xirkii sanadkiina dhaafay 2018, oo isagana aan idhi xisaabtiiba soo xidhayaa. Arrimihii waxay looga baahnaana meesha waa ay ku yaaleen si fiican baa loo falanqeeyey. Markii la falanqeeyey waxaa laisla qartay in iyagana la ansixiyo. Labadaasi waxay labaduba tegi doonaan markaa aqalka, muxuu ahaa golaha shacabka, dhowaan dhowaan haddii alla yidhahdo laga bilaabo berri. Arrintaasan ayaan gelaynaa. Waxay noqonayaan markaa in hore loo ansixiyo ayay noqon doonaan si loo hirgeliyo waxyaalaha halkaa ka soo baxay. Waxaana weeyaan waxyaalaha IMF-du ama hay-adda lacagtu ay nooga baahan yihiin in hore loo dardargeliyo. Waxyaalo badanna ra-iisul wasaare uu ka hadlay oo kale oo ku saabsan dhinacafiska iyo sidii looga wada qaybgeli lahaa inay arrintaasi inaga dhammaystiranto oo aynaan marnaba aynaan dib uga dhicin waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa la isku raacay markaa waxa weeyaan maanta marka laga bilaabo ilaa bisha aakhirkeeda 3 bilood baa inoo haray, 3 bilood ama 4 bilood. Waxaa loo baahan yahay in guntiga dhisha la iskaga dhigo oo arrintaa la dardargeliyo ayaa halkan la isku wada raacay. Wasaaradda maaliyaddana waxaa la xil saaray inay hadba waxay uga baahan yihiin muuha golaha ay la soo socodsiiyaan miisaaniyadda. Waxaa horta miisaaniyadda in dib u eegid lagu sameeyo waa sharciga faraya haddii loo baahdo in dib u eegid lagu sameeyo. Waxaana keeni karaa waxa weeye in dakhligu kordhay ama dakhliga gudaha iyo ka kaloo la isku daray wax isba bedeleen. Waxaa laga yaabaa lacag aad ka filaysay dibadda inay iman weydo. Hadday iman weydo, ilaa lacag walba kharash baa la socda, waa in markaa dib loogu noqday noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dakhliga aad filaysay inuu iman waayo oo dabeetana aad isku jaangoyso dakhliga go'ay iyo muxuu ahaa iyo kharashkeedii isku jaangoyso. Markaa waxaasa horta sababtu ay tahay loogu talagalay sanadkii dhexdiisa in la eego. Annaga waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye dakhliga wuu kordhay, wuxuu ka kordhay 290 dakhliga guduhu dadka laga ururiyey 290 ilaa 212 ayuu noqday. Marka waxaana nagu soo kordhay kharashyo kale, kharashyada ay ugu badan yihiin muxuu ahaa qaybta hawada oo kharash cusub yimid, laana hawadii baan la soo wareegnay ayaga laftooda lacag baa ka timid. Marka lacagtii hawadii in la isku jaangooyo budgetka la geliyay ay noqotay. Waxaa kaloo jira ciidamadii, gaar ahaan ciidamada booliiska oo meelo badan markii lasoo diiwaangeliyey faraha laga soo qaaday nambar badan ka soo baxay. Marka kharashkoodii kordhay ayaa iyaguna yimi. Waxaa kaloo yimi in loo baahday in safaaradaha aynu dibadda ku leenahay qaarkood la dayactiro oo aad iyo aad dhibaato uga muuqato, in meelaha qaar safaarada laga iibsado oo lacagaha meelaha naga soo gelaya in tamar cunaha lays qabto la iibiyo. Washington baa kamid ah meelaha la doonayo wax laga iibiyo. South Africa ayaa la doonayaa in laga qayb galo dadka Soomaaliyeed halkaa degan oo damacsan inay naga caawiyaan. Tan agteena Nairobi baa kamid ah. Marka safaarada noocaas oo kalena inaan bal hadda il raxmad la ku eegno oo dalku dhismihiisa ka qayb qaataan ayaa iyaguna nagu kalifay markaan magan u kalifay dib loogu noqdo markaa. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.